مناسبه بلادنا لغو حسي لغو ندبال دغي سند قوردي سدحا دي كسور اكتها اساس كدلد اسكو حركة يوعي قلنت دل يرد السومالي لان ساين اسلام اركان شهادو ينكو قدو سيني سي عردي دمشة حرفة دكلا قدي سنو ايمال قلي سي دلد ساين ايا حالي لغو غبطي وطيل كدير اي مقالة برعو مناسبه دنيو اي كسو غيب قلين ما ملك قبل كتوك دير ما ملك دقم دي حل دبان دي عصب يقول هاد ديگان كمسولين كسعتي وسارد وحبر شد قبل كتوك دير عردي دي شامعة دبرعي فرشتي يقوليس عردي دي دكسي دي سارة قبل كتوك دير دان يركا كلا سعتي ورو رضا دان يرد قبل كا قار كمي ده وين كي يمرت شرف كلو هادو تربدان وقورين وحا مناسبه دا سيكال دي اقاسما دلد سينة مدن مصطفى عثمان عبد الرحمن اي مدحا واحدة وحبر شد دلد سينة اجنير محمود حسين اسماعيل وحين سيفا فاسن وقشكيين وحقبتك يبرنامي كذي اي قبطي دلد سينا مددي اي چرتي وحاي الشيقان اند دال ديري اي وقشران سيدي اي دلن يردو دو قرسين لايين نهور مرو وعي قلين لايين وحكستو اي دلن يرني مدو دو حون سيدة تاريب تجالي قا عدر دا حن حن اي كميت تاي افيريس كي اي قبيال دا وحكالو اي حسن اند دلد سينا اي تاي متسي اقارة وقصن تن مال ما قارن كقالي قاكوا سيدة اي حسن سيدة يتبنك مي يقو وكدواجي in barnaamijka ay qabtaan ay dhalinyaro aan jeebkooda ka bixiyaan oo aanay ku shaqeynin dhaqaalaha yadid ama mashaariic ay cid kale ka soo qaataan waxa kale oo ay ganacsatada hay'adahaas iyo qaybaha kale ee bulshada ka codsada in maskax iyo muruq iyo maalba isla garab istaagaan dalada sayna waxa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaan cabdi laki xasan xaaji nuur xildhibaan siciid maxamed raage iyo maayir ku xigeenka degmada burco master xoday waxayna dhammaantood si isku mid ah u ballan qaadeen inay xidhiidh dowla yeelan doonaan dalada sayna waxayna ka markhaati kaceen waxyaabihii ay dhalinyaradu daladan ku midaysani qabteen muddadii ay jireen cali ismaaciil cismaan oo ka socday shirkadda daabshiil group ayaa sheegay in xidhiidh fiican ay la leeyihiin dhalinyarada dalada sayna isla markaasna ay la socdaan mar walba waxqabadkooda waxa uu ballan qaaday in sida ay horeba u garab taagnaayeen si ka badan ay u garab istaagi doonaan dalada sayna gudoomiyaha gurtida ardayda jaamacadda burco cali axmed cabdilaahi mid ka mid ah ardayda jaamacadda golis burco abwaanka da'da yar ee cabdiraxmaan cali ubaxle ayaa dhammaantood u hambaliyey sanad guurida saddexaad ee sayna iyo ardayda ay ku tabceen iyagoo aan mashaariic qaadan meel kalena lacagi ka soo gelin jeebkoodana wax ku bareen waxay sheegeen inay ka mid yihiin xubnaha sayna dusha kaga jira isla markaasna ay la socda dhaqdhaqaaqa dalada oo dhan jaamac cabdilaahi cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer aana ku simaha guddoomiyaha gobolka oo munaasibaddaasi soo xidhay ayaa dalada sayna uga mahadnaqay sidii ay uga shaqayn lahaayeen isu keenidda iyo midaynta dhalinyarada somalilan waxa ayna xuseen in waxa lagu faano ay tahay in maanta la helo dhalinyaro u soo jeeda inay meel isku keento dhalinyarada kana wacyigeliso waxyaabihii la hadhay soomaalida ay ka mid tahay qabyaaladdu dalad waxay ku noqotay sayna waxay kulmisaa oo ku midaysan dhalinyaro ka kooban suxufiyiin macalimiin abwaano arday ganacsato ama shaqaale dhalinyarada qurba jooga iyo dhalinyarada injooyada kale iyaguna ku jira dhammaantood dhalinyarada qaybaha ka kooban oo dhan oo qaybihii dhalinyaradu ku jireen oo dhan ka kooban ayay dhalinyaratani ama daladani ay kulmisaa barnaamijyada ugu badana aan qabanaa waxaa ka mid a wacyigelinta wadaniyada wacyigelinta tahriibta wacyigelinta cudurada dilaaga si h i v goka dhalinyarta ka wacyigelinteeda qabyaalada ee barnaamijyada oo dhan waxaan ka fulinay gobolada dalkoon sayna ma aha ngo projects ama mashaariic dahaayadaha laga qaato ku shaqeeyay weli waxa ay ku shaqeeyaan dhalinyarada daladan ku midaysan ee gobol walba joogtaan contribution ay iyagu iska ururiyaan oo ay qarashaadkooda iyo nususaacahooga ka jaraan dalada isku xidhka wacyigelinta iyo dhalinyarada soomaaliland sayna waxay soo dhaweynaysaa fikirka aqoonyaanka fikirka halabuurka fikirka siyaasiga fikirka ganacsi haddaba waxaa la isweydiin karaa sababihii sayna ku kalifay inay furto qaybta vocational training ama ay dadkeeda xirfadaha barto maxaa ka mid a waxaa xirfadeeda ka mid oo marka hore ugu doorka roon markaanu aragnay duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira ama bulshada haysata lambar wan taas ayaa nagu kaliftay in aanu furno qayb vocational training qaabilsan talabaad oo ah in aanu sare u qaadno aqoonta dadka
aan jaaniska dhaqaale iyo dhulfeedba u saaxiixin inay wax bartaan kuwaas oo aan barno xirfadaha ay ku shaqeysan karaan si aanay nolosha uga dhibin ama aan uga saarno adeegyada nolosha daaqad looga iftiimino iftiinka ama raaxada nolosha ee leedahay dalantan sayna oo runtii aad iyo aad ugu dhiirigelisay sida xirfadaha kala duwan aan u soo bandhigi lahaa iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay aad ii dhiirigeliyeen waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ardayda iminka halkan ku dhammaystatay waxbarashadooda waxay baranayeen waxay leeyahay waxay soo ay waxbarashadooda bilaabeen sanadii inaga tagtay 2012 bishii shanaad waxaan wax baranayeen lix bilood halkaas oo ay xirfado kala duwan aan ku soo baray iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay waxbarashadooda intaa ay usoo dhaban adeegeen oo ay maanta ay reerkeedii joogaan aad iyo aad baan iyagana ugu mahadbalinayaa waa ururada xilmiga noogu jira ayay ka mid yihiin ururadu isma jiraan iyo jiwooyada magaalada degmada ama gobolka togdheer qaar waa iska wanaagutaan qaarna ururnimadii iyo jiwooyadii ayay dhalinyartii iyo degmadeedii ku xejiyeen ururada ku xeliyaa wax badan qabta gobolka togdheer ayaa seyna ku jirtaan waynana ururadu waana noo kala calaamisan yihiin siday waxqabadkoodu kala badan yahayna ayaanu ula shaqaynaynaa ururada waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururkan raggii aasaasay muddadii soo jiray annagu haddaan nahay golaha deegaanka waxaan idinka codsanaynaa in aad nagala qayb gashaan arrimaha bulshada gaar ahaan markaanu samaynayno wacyigelinta weliba dhowaan waxaa noo bilaabi doono olola nadaafadeed ururka sayna hore ayaanu arkay isagoo kaambeyno hore galay cudurda laga faa'iidaystaana waxa weeye dhalinyarada weye dal walba waxaa kaabayaashiisa dhaqaalaha ka qayb qaataan dhalinyarada iminka fursadna waa helaysaan waxaanan mar labaad codsanaynaa annagu sayna waa soo dhoweynaynaa unu hambalyeynaynaa sanad guuradeeda saddexaad waxaanu rajaynaynaa waxqabad kasta ama activity kasta aanu qabanayno inaanu la yeelano xidhiidho taasoona ka faa'iidaysanayno ururkiina siduu midaysan yahay ummaduna waxay ku horumartaa midnimada unitygu waxa weeye waa qaali weeye sayna waa urur runtii ay metelayaan rag dhiibane oo magaalada gudaheedana caanka ah waxyaabaha dhimahale ay qabteenna ay ka mid tahay siday ku cad warbixintooda tahriibtii oo ogeedeen in farabaasi lagu haysay waxaad arkaysaa iminka in ay weli sii marqiyeyso oo macnaha naadir bay tahay waxaana aad aan ugu qashoocay barnaamijka halkan aan kusoo bandhigteen dalladda haddii aad tihiin oo waxyaabaha hal iyo jeer hadee ay dalladda barnaamij soo ah waana deer isha yara mariyey ilaa 15 qodob oo aad iyo aad qiimo u leh midna aanu midka kale aanu ka dhicin waana runtii ilaahay mahadi weeyaan waqtigan xaadirka ah fursad wanaagsan ayaa u hesheen haddaad dhallinyarada tihiin saddexaad ducaan oo macnaheeduna uu yahay talada ay ku midoobeen da'yar qabuuryahana oo reer tugdheera oo ka reeban waxyaabaha bulshada kala qoqoba sida qabyaalaysiga kooxaysiga diimeed mukhadaraadka iyo waxyaabaha la halmaale nolosha lagaga hao runtii waxaa la odhan karaa talada sayna waxay ku qotontaa aqoon qiimo badan ula bulshada iyo waxyaabo muhiima oo looga fekeray si dhammaystiran oo aan degdeg ku jirin sababtoo ah ilaa 7 qolo ayaa ku midoobay oo wada daahiro aqoonyahan markaa runtii waxaa la odhan karaa waa dalad muhiimad gaara ule bulshada munaasabadeedana la weydiiyo laga soo qayb gala ay tahay mid daruuriya sina waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii hore soo qabteen iyo kacaa waxaan kusoo bandhigayaa iyo dabcan sanad guuradoodii saddexaad oo ay halkan caawa xiradoodii aynu marsa ugu nahay waxaan kaloo runtii halkan hambalyo gaara uga dirayaa ardayda qalab jabisay xirfadda
أما سيدي الشيخي اللي بانك يقول لي أفضل حفظي يا شو كنت هو مهم وحا ومهم انتهاي حفظه ميال قصتها تتوقع كان قبلس وانا أقول كنت قفكو وقالوا لي هاي وحن هم كان حمليين كلا مرة هذا حمليين يا ثلاثة سنين وحن حطرون قلنا قادني أنا قلت بها اللي يا أفكا تهمشيل جروب سنتر وغيركم إذا تهمشيل جروب أنا بها اللي يا أفكو إذا حن أفكا أنا قلت بها قادنا إن الله شغين دورنا فرنا الله شغين تلقي مكان الله شغين دورنا واحد استوى إن شاء الله دلعي كنت قلت أي كو فهل قليسو إن دلي يرد أخلو قبطو أنا قلت أطلع هاي تهمشيل جروب قلت بحن حق سامع أنا أقول لك أن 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 أنا لو دوني بدوني هذا لدى سينا واحد وحجوهي لمن حبناها وترتمي أو مركع من برسكا هذا لدى سينا وحجوهي حبناك الله وإيرا دو دي بدرعك يعني صراحة أنا وكالي وليو سمرت قالي سيان صراحة مركع كل مرقاتي كعنو أما أنو غير نصري ما مكود وبدريان أما أي مركع وضرنيان سلاكين كالواقع والكتلسان أما مضاحة كالواقع جوهي مركع حالي يجير دلدى سينا waxaa ka warqabay in badan oo ilaa sanad laba sano iyo sayid ah si wanaagsan u shaqeeyay anaguna insha Allah hadii aan idin shaqeynta qaban lahayn waa ur funti dab ahaan aan oran karno hadaan marka laga hadlayo ururka matala dhalinyarada gobolka tabdheer gaar ahaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland oo ayo dibrac kale kuma koobna gobolada Soomaaliland ma ka wada shaqeeya أذا قرشوي هالدورة قرار كاداه السيدة أذا قبعي قابورة أذا مسكحري دقاشة وحاتهي قيل عليا قوان قفتي كجيري وحاينين تاسي كدب مسؤولين تشاهدوا يقدون سيين عرضي ذيك غلين جبسي حرفة داسي حرفة داع إلى سارك دوارك كوفيرك إيا كوميترك خضر عبد الرساق سليبان هدوناك نيوس برعو